أفرد هذا الشيء أدان دعوك لأو وعظه وانت أجرتين علمك يرد رينسيه تدك الروح وناك بذن ديني أخلاق بذن قلبك أنك الداهرة تبعية القاض بذن سنانية دريا البلة تلمية دنوب نعب درجية حشوذية حسلوني لك أهلو تدك أي كد إذان إن هذا نقطة الدون يسو وحد داهر كاحقة تيرك قول أكاحدة علمية أقوموي وحامانتا مسجدكا حمد اللوغو سو غباقبايا دورو مدشن ايا طبان مال مودا او سعوتيشن ايا فرطن دل يراوز غو جرارق ايا دومر كواسيوكا فايديسن ايا توابركا امام احمد بن حنبل او سند كستا هالمرسيدان اوكالا لوقبتو توابركان يويسو دياريين معادكا الحمدي او كيا لحافد وينتا شيخ علي جوهر اي مقالة دا بورما ايا وحامانتا هالكاسي شهادو ينكالا دومن لغو قدون زيي شن ايا فرطان كي دل يرادا احا اي كا غيم قادان ايي انتي اي سعوتي دورة داني وحانا مناسبة داني لغو سوحيلا يكا سو قيب غلاي علي مكالا دوان اوكالا سعودا مقالو ينكا هرقيس اي بورما ايا سيدو كلاما ملكا ايا معالمين تا مركزك حمدي ugu horeyntina waxa halkaasii ka hadlay maamulaha markiiska dawladdu hadda waa cusub tahay waxaana loogu talagalay inay baxdo waqtigan xagaaga muddada dawladdu waxay ahayd 15 maalmood waxaana loogu talagalay guud ahaan dadka daneenaya shariicada iyo barashada diinta si khaasa dalabatul cilmiga ayaa markaa ugu khusaysay waana mid markaa socon doonta biidhnillaah waana awalu mara la qabto dawrada waxaa lagu dhigtay culumta shariicada qaar badan oo ka mid ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka mid ah funuunta lagu qaatay caqiidada sidoo kale aadaabta islaamka ardayda ka soo qayb gashay dawrada si guud markii hore dawrada u soo fadhiisatay ama la qoray waxay ahayd taqriiban 60 arday oo rag iyo dumar bay isugu jiraan بإذن الله ما أنت واحد ما يستيو هلكن شاهدت مشاركة لجوسين دونا وما إتمام إن شني كنتن شني أفرتن أرضي تضمين لو أتنا الرجيهين سديد تمنا يدمريه وحرب سبحانه وتعالى هو يدينا يا علم جاي برتاني إلى هيك وأنفعه أرضي إينا إنا قوة عطفوري وحين براني أرضي إينا إنا مررت ولا أدري إنا نقوان صومر يا منجرنا يوم cilmiga aynu qaadanay haddaynu halka maanta kaga tagno taa waxaad oran doontaa bari baan dhigtay bari laakiin waxa mudan waxa aad dhigato ee adigana ku anfaca ummadana anfaca hadalka ku dheeraan maayo waxba ku tiigaali maaye khayrukum man ta'allama alquraan wa 'allamahu bay noo dardaarana ixtiraam iyo tixgelin iyo ay noo dardaaran macallimiinteena iyo waalidiinteenaba aynu ku tixgelino ayaa ujeedada waxa ay xafladeena ay tahay ardayda waxaan leeyahay ardayda waxa la idinka doonayaa cilmiga aad barateen inaad dhaqan aad u beddeshaan in naftiina iyo noloshiina uu ka muuqdo inuu khayr iyo wanaag idin kordhiyo ayaa la doonayaa waxa la doonayaa cilmiga inaad ummadda aad gaarsiisaan mar saddexaadka waxaan u mahadcelinaynaa ardayda sharafta leh qiimaha badan maalintii dawladdu bilaabatay ilaa maanta halkan ka dadaalayay sidoo kalena waxa weeyaan u sabrayay cilmiga qaadashadiisa iyo muqararaadkii iyo kutubtii iyo funuuntii halka ka baxday soo sheekhu wuxuu sheegay ilaa 5 kitaab ayaa halka lagu dhigtay 15 maalmood waqti yar maaha waxa weeyaan siminaar diineed kooban oo qofka awoodihiisa lagu soo saarayo walaalayaal xafladan gabagabadii siminaarkii 15 ka cisho ardaydu ay soo qaateen culuumta iyo faniyada kala duwan ee mashaayikhda iyo macallimiinta kala duwan ay u dhigayeen ayuu gabagabadeedii toognaa waxaad baranayseenna oo wax siminaar
iyo dowro lagu bixiyo wixii ugu qiimaha badnaa weyn waxyaabo badan baa dowrad lagu bixiyaa iyo siminaaro idinku waxaad heesheen kii ugu qiimaha badnaa kitaabkii alle iyo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa 15 maalmood daasidii siirooga idinku socday oo aad qaadateen oo aad ka feero buuxsateen aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin waan idin tahniyadeynaynaa waan idin bogaadinaynaa dadka ruux wanaag badan diin iyo akhlaaq badan qalbigana ka daahira dabci iyo dulqaad badan sinaan iyo daryeel bale dulmi iyo dunuub nacab darajiyo xishood iyo xasilooni laga helo dadku ay ku daydaan inaad noqoto doonayso waxa daahir kaa xiga dayrka qudha ee kaa xidha cilmi iyo aqoon weey ee dabar ku geeji naftaado damiceeda ha raacin daalayeyda ha yeelin daalayeyda ha yeelin yay ku raacin dabaysha digniin adag ka hayso yay daciifin duruusta dadaal oo ha daalin duruusaha diinta doorbid duruusaha diinta doorbid qalbigooda yoobana qur-aanka daweeye duxdiisa weeye ee hadayn dantaad ahankaad leedahay u dabac u dabac hankaad leedahay u dabac dantaad leedahay u samir intaad yartahay dadaal da'daa ugu feejignow afartaad daliil shay haddaan duco kale u weecdo